korintoska koowaad cutubka tobnaad walaalayaalow anigu dooni maayo inaad garan weydaan siday awoowayaasheen oo dhammu daruurta ooga wada hooseeyeen oo ay dhammaantood badda u wada dhex mareen iyo sidii dhammaantood xaggii muuse loogu baabtiisay daruurta iyo baddaba iyo siday dhammaantood u wada cuneen isku cunno ruuxa oo dhammaantoodna ay u wada cabbeen isku cabbid ruuxa waayo waxay ka cabbeen dhagaxa ruuxa oo ka daba imanayay iyaga dhagaxuna wuxuu ahaa masiixa laakiin ilaah kuma farxin badidood oo waxaa iyaga lagu rogay cidlada waxyaalahaasi waxay inoo noqdeen masaallo si aynan waxyaalaha sharkaa u damcin siday iyagu u damceen oo kuwa sanamka caabuda ha ahaanina siday qaarkood u ahaayeen sida qoran dadku waxay u fadhiisteen inay wax cunaan oo wax cabbaan oo waxay u kaceen inay cayaaraan oo iyaynan sinaysanin siday qaarkood u sinaysteen oo 3,000 ay maalin keliya u dhinteen oo iyaynan jirrabin rabbiga siday qaarkood u jirrabeen oo ay masasku u baabbi'iyeen oo ha gunuunicina siday qaarkood u gunuuniceen oo uu baabbi'iyuu u baabbi'iyey waxyaalahaasi waxay iyaga ugu dhaceen masaal ahaan oo waxaa loo qoray in laynagu waaniyo innagoo wakhtiyada dhammaatinkoodii ina soo gaadhay sidaa daraaddeed kii u malaynaya inuu taagan yahay ha iska eego inuusan dhicin jirrabaadna idinma qabsan tan dadka wada qabsato mooyaane laakiin ilaah waa aamin mana oggolaan doono in laydin jirrabo intaad karaysaan in ka badan laakiin markii laydin jirrabo wuxuu samayn doonaa jid aad kaga baxsataan si aad ugu adkaysan kartaan sidaa daraaddeed gacalayaalow sanam caabudidda ka carara waxaan idinla hadlayaa sida dad caqli leh loola hadlo oo kale idinku qiyaasa waxaan leeyahay koobka barakada leh ee aynu u ducayno miyaanu ahayn isla wadaagidda dhiigga masiix kibistaynu jebinnaa miyaanay ahayn isla wadaagidda jidhka masiix innagu inkasta oo aynu badan nahay waxaynu nahay jidh qudha maxaa yeelay waxaa jira kibis qudha waayo dhammaanteen waxaynu wada qaybsannaa kibista qudha eega reer binu israa'iil xagga jidhka kuwa allabaryada cunaa miyaanay la wadaagin meesha allabariga haddaba maxaan leeyahay wax sanam loo sadqeeyo waa wax ama sanam baa waxa laakiin waxyaalaha ay dadkaan yuhuudda ahayn sadqeeyaan waxay u sadqeeyaan jinniyo ee ilaah uma sadqeeyaan dooni maayo inaad jinniyada wax la wadaagtaan iskuma wada cabbi kartaan koobka rabbiga iyo koobka jinniyada kama wada qayb geli kartaan miiska rabbiga iyo miiska jinniyada miyaynu rabbiga ka hinaasinnaa miyaynu isaga ka xoog badan nahay wax waliba waa xalaal laakiin wax waliba ma roona wax waliba waa xalaal laakiin wax waliba wax ma dhisaan ninna yuusan doonin waxa isaga qudhiisa u roon laakiin mid kasta ha doono waxa kan kale u roon wax kasta oo suuqa lagu iibiyo cuna idinkoo aan waxba weydiinaynin niyadda aawadeed waayo rabbigaa leh dhulka iyo waxa ku jira oo dhanba mid ka mida kuwa aan rumaysnayn hadduu diyaafad idinku yeedho oo aad doonaysaan inaad tagtaan wax kastoo laydin hor dhigaba cuna idinkoo aan waxba weydiinaynin niyadda aawadeed laakiin haddii laydinku yidhaahdo tanu waa wax sanam loo sadqeeyey ha cunina kan idiin sheegay aawadiis iyo niyadda aawadeed waxaan leeyahay niyadda kan kale ee ma aha taada waayo xorriyaddayda maxaa loogu xukumaa mid kale niyaddiis haddaan mahad kaga qayb galo maxaa la igu caayaa wixii aan ku mahadnaqo haddaba haddaad wax cuntaan ama wax cabtaan ama wax kastaad samaysaan dhammaan u wada sameeya ilaah ammaantiisa wax lagu turunturoodo ha u noqonnina yuhuudda ama giriigta ama kiniisadda ilaah sidaan aniguba dadka oo dhan uga farxiyo wax kastaba anigoo aan doonaynin waxa ii roon laakiin waxa kuwa badan u roon si ay u badbaadaan